Shana lagamaba bilaababa meel sare meel hoosuma mar walba laga bilaaba imika ninka la idhaahdo adduunka ugu qanisan yahay Bill Gates ee leh shirkadan Microsoftka asagu wuxuu ahaa arday saaqid oo xilligii waxbarashadiisa ardayga ugu hooseeyo ah fasalka maantana ninka adduunka ugu qanisan buu ahaa asagu mid buu hal buu aaminsanaa wuxuu lahaa If you are born a bull, if you born a bull, it's not your mistake, but if you die a bull, it's your mistake. Haddaad ku dhalatid faqiirnimo taasi dambi kuma aha laakiin si haddaad ku dhimatid faqiirnimo taadu dambi baad ku leedahay Cali wuxuu ka warramayaa waqtiga uu ahaa ardayga ayuu yidhi saaxiibkay uu baasi jiray dhammaan maadooyinka aniguna waan dhici jiray se maanta nasiib wanaag saaxiibkay wuxuu ka shaqeeyaa shirkadayda adduunka maanta ta ugu qanisan weyn waa Microsoft walaal waxaan kalan kaala hadlayaa waxa weeyaan aqoonta ama sidu fuaad u sheegaya anigu aad xagga suugaanta aan u taageera afkiga hooyana mar walba waan ka jecelay inuu luuqatu ladiina kafaruu inuu ka horumaro ingiriisida inuu ka horumaraan afkiga hooya mar walba waan u heelan waan jecelay oo had iyo jeer afku wuxuu la xoog yahay magiga xawda ka jira waa kilaa sudan baalisalan carabi afka adeer guur iyo dagaal iyo ammaan ragana labun baa la idhahdaa un way ka gabyaan ama ciil ama caashad labadaa waxaan ahayn kama gabyaan marmarna colaada laakiinse aanu mar walba waxaan jecelay afkiga hooyo inuu ka horumaro afafka kale sidoo kale imika bibetelen marka laga hadlayo suugaanta xilligii horealkii wax ka guyn jirtay marka la eego laba nin oo bibetelen imika nin ingiriisa ama nin soomaaliya had iyo jeer inaguna soomaaliga markayn adeegsanayno waxoogaa ingiriisi oo jajabaynu ku darsanaa wax walba low low the english on malawi haysata low sharci un baa lagugu sheegay laakiin saan waaf soomaali ahaan low other workers low meel kale maaha sharci baa lagu dhe lagu wakaase yan fakalka lagu hadhul lagu khaldin oo waxa weeyaan kale ingiriisida qaar meedan waa iska leef gareynaya leef gareys xaqi dambal lay gareynaya un bad raacinaysa leef waaf ingiriisi laakiin se gareynaya iniga daaya af soomaaliyada qaar xagga ku dhintay ula aalada facebookna wayna sii waasho af soomaaliga midan walay bedelay ba anigu waxaan ka hadlayaa kale gudida in anu ma tsoomo hayo dabay amaan halkan kaga tiriyo laakiin saanu waxaan leeyahay mar walba halkan ula taagnay hambalyada galaaskii bediyay iyo inteena kalaba nolosha weynu halgamina laakiin sayayna noqon inuu kuwa ka dhex jaba mar walbana aynu noqono kuwa ka fikir dheer ummadda kale waxaan idiin rajaynayaa dhammaanteen iyo idil ahaantiinba guul sidoo kale gudideyda waxaan leeyahay hablyeenamaba aad iyo aad baad u salaamantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad umahadsan yahay abumayelo oo ah abwaankiina waxaan ku soo dhaweyn doonaa amaan u yeeri doonaa dirac keli ahaantii daleel guusha kama helo dadka geesi lagu yahay aan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha guddida ismaaciil cabdi aadan Welcome. Bismillaah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Ardayda sharafta leh, macallimiinteeda qaaliga ah iyo dhammaan shaqaalaha iskuulka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh. Waqtiga inagu yar hadalka waan soo koobanaa insha Allah. Sidaad ogtihiinba waxa inoo soo gabagaboomay oo maanta abaalmarintii sii joognaa tartankii inoo soo socday in muddo ah. Tartankaasi wuxuu ka koobnaa sabjagyada sayniska, waxaana ka qayb galay dhammaan galaasiska iskuulka. Waxaana ka qayb galay galaasadeeda iskuulka oo dhan. Waxaan ku faraxsanahay runtii
run ahaantii waxaan ku faraxsanahay in maanta guddidii iskuulku noqotay mid horumar ku soo kordhisa iskuulka. Weliyintiina halkaa joogta, weliyintiina halkaa joogta, mid kasta hadduu ugu yaryahay 10 sano ama ka badan ayuu iskuul soo joogay. Weli idinugu cusubtaa laga yaabaa arday, idinugu inay cusubtaa laga yaabaa arday maskaxdooda iyo maalkooda intay horeen ardaydoodii ula diyaara inay horumariyaan oo tartan sidaas oo kale xasaasi u ah lagu aamino. Isku soo wada duuduub, tartankii aanu qabanay tijaabo fiican ayuu noo ahaa, ilaahayna waa nagu guuleeyey. Mahadnaqaara iyo qadarin gaara waxaanu mahadnaqayaa macalimiintii doonayaa la daawanayaaba inay yihiin waalidiintu ay kaga raalli yihiin caruurta inay filimaantan dhaqamada xunlayna daawadaan. Marka waxuu leeyahay carfoona uruntan kuwa calaamadine cilmigii aan caqiido lahayn ma laha ceelbeen, talana waxay arkirantaa markay caama talisaayeen, talana waxay arkirantaa markay caama talisaayeen. Haddii laga carceersho dulmiga la iska celinayo oo loo cuskado maamulka cududa loo siibo, ma calool adeegana way ka cabsan lahayeen. Macnaha kumay calool adeegeeno filinka may daawadeene, way ka cabsan lahayeen haddii waalidku ay ka celinayaan. Ma calool adeegeena way ka cabsan lahayeene daray ciisadaan baa jiro hamaa u cula caynaanka kii qaban lahaabaa cidooda waxba cadowgii walaalkaa ku jiraan layska caabin. Dhammaanta hadduu walaalka caruurta loo ogolyahay dadhina cumbish nagaaga soo boodiyo xukadan aan caruurta daawadaan isgeed cadowgii walaalkaa ku jiraan layska caabin waxba ay calooliyeen intaan ciire kicinaayo ha calool xumaan eebaay baa ku caawina. Marka afkii baa kusoo noqday waxa uu leeyahay markaan cidda hoos maray uu sheegaya markana uu afku uu maxay ahayday stagekii uu taagnaa uu halkii uu hooseysay tegey uu afka la cunay buu sheegaya. Waxa uu yidhi cambuur oo madayn cabashadiisii cuudkii la daayaco waa u halis arko coof kaliya, cuudkii la daayaco waa u halis arko coof kaliya, camaasiirtu way badan yihiin cartamayaaye markii caasi laygu soo matalay baan cidda hoos maray. Markii caasi laygu soo matalay baan cidda hoos maray baa afkali halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Run ahaantii maxay ahayday aad baan ugu mahadnaqayaa maamulaha maamule maxamed oo isaguna maxay ahayday intiisa u badan maxay ahayday nagala qayb qaatay tartankan oo mar walba maxay ahayday khilaafaad wixii jiran lala xalinay isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroor wanaagsan. Aad iyo aad umaadsan yahay agwaanku agwaan fu-aad kolley dadka wakaar dheeriyaasaa marka horeba inii sheegay wixii aan la hurayn horaa looga dhaqaaqaayo bal aan hortiina keeno halyeygii cabdicasiis welcome. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد مدونا يا وقت بدنا أن يقاطع العيد ومحاضرة سوجد لنا عن من مراكب بدن يكن راح نور لأن يكون رالية 2 من سنوير صبرا أنو حن دونا إن نقرأ الله محاضرة صدح قلب قراتا قلب كواضا محاضرة قيبتي ترسن كي أي qoladan guddida maxaa la yidhaahaa iyo maamulaha iskaashanaya ay ku soo wadeen tartankaas oo ahaa tartan aqooneed ku saabsan maxaa la yidhaahaa afarta saynis. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin tartankaas oo inagu soo gabagoobay maxaa la guul iyo gabanimo idinkuna si wacan ka yeesheen talabaad oo horta dee cadaadi ahay muslimiin dee dad bilaadanay nahay warda weyn qaldamay horta maanta isu dacfino taan kusoo koobay taa cadaaladda waxay tahay de bilaadan bayna horta qof kastii u qaldoomayaa qof kastiina qof kastii ugu kafayaa qof kastiiba maxaa la yidhaahaa dee wala iskuwada qaldoomayaa. Haddii ardayda maxaa la qaar cabasho tirsanayeen iyo qaar maxaa la aan tirsanaynba dee alxamdulilah horta si wacan nagu soo dhameeyey laakiin iyaguna maxaa la yidhaahaa ay gobonimo ka yeeleen. Horta waxaan meeshan u nimi waxaweyn waa aqoon, aqoontiina inaan ku tartano ama maxaa la iska soo jeedino ama isku wacyigelinaa aad u very important u tahay, aad muhiim u tahay. Dee mar waa la istijaabiyaa, waa la isku dhacdhacaa, waa la tartamaa. Dee laba qof oo tartamay ama laba qof oo orod isku dayay ayaa laga yaaba maxaa la yidhaahaa in midka dheerayo magaraasa dee maaha 1 point laga wada dhaqaaqayna hal marna point la soo istaago. Taasina waxaan kusoo koobayaa maxaa la yidhaahaa tan cadaaladda. Qodobka saddexaad aan doonayn inay noo tabto waxa weeyaan waxaan nimi maxaa la meeshan aqoon, haddayn aqoon u nimina waxa weeyaan waalid ayaa maxaa la yidhaahaa inasoo jeediyey inagu soo haliyeynimay inagu soo kiciyey inagu soo maxaa la haldoorsimay ina keenay maxaa la meesha muxuu inaga mudayay waalidkii. Waxaan leenahay maxaa la yidhaahaa two parents, laba waalid baan leenahay, labadeenaa waalid oo markasta inagu dhiiriya
بنان قاتش يوم حال الدرج وحول بينه إنهم متسمح حاله لأني محله إنه هل ينمر عنده محله إنه قدوان عقبات المحل نور تاعن تاس أي تعليهن إنه قلوس إنه ما ودي سمح حاله نفط هذا محيتي والد كن كردوني قوش إنه كردوني والد كيقول والد كيقول قول بكرة ربع هرت قلنا سيرسكو حيكون محله لكو حنان باي يكون مثلا قوش وحيتاي و والسيركل وقابك هو نفسن على واحد دون السيد أو كاف دركسن يواحد نعبي سنة سبقو حيران واحد نعبي سنة سنة كجود بتد أتقدر ده واحد تعيش هاي أي كنت محل أنا أقول كل مسين دونا معن كل دونا معن عبد حسين وأبوان أبوان معن عبد حسين معن كسلو الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركي مكلاي أنا اللي يقول إن هل كان لقاتوني هرت أصل كان روك سيد قوم حايدي مع الله أحمد وحد كي يسقون كاكاو ريم حد قاد بسم الله الرحمن الرحيم ماشي واحد كلمة يا الله وقت يقولوا ينو كل شيء لا بعرف الموت ما ماشي يا الله وقت قوات and iyada maanta baan kala qaaday waanu mahadnaqaya markii hore mar labaadka waxaan mahad gaar ah siinayaa waxa jirta hadii lagu raado laba qof aad tartamay oo orod ku tartamay oo labada qof oo taqaano qof waxaan laga yaabo qofka aad ku taqaano orod toos ah ina tiraado wallahi wuu qalma oo hebel inuu guusha qaadiyo waan garanay fasalka la yiraahdo N3A way u qalmaan guusha runta wanaagsan boqolkiyo boqol uu qalmaa وفصل لوسو لو بحلي ستي سيغو وضع انما اود ارك سول بس عريد قوين حتى لفصل هادو سو حلسون سو حلي ستي سو يعني سيدو قروح لبدن اكوزو دوين يان ويقل ما وعد تالبادا ارتيدا فصل كقوم لما دا قاتي فصل كالليلة هادو تو بي وعن عصوص تامال انتي عالك مركي لچوغي ان يركور ايا سؤال لو ايدي فصل كالليلة هادو تو بي سؤال شبه يكرتين وسيروا خلدوا دعدي تبدا تروح اللي هو غوليستين يا غوشي سيسبايست هيا ترى اللي هو كان يا والله كل نقدي مر لبات كي ولا غوليستي ارتي كله وهي اور لاين ما دعيسو وتي اور اي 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 انا ودنا وحان يدن كو امبليين يا سو كو امبليس بقول كي بقول ادي آل باو ما سنتي كلا والدين دعينيا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته adiya kuma say macan abd xuseen bal ugu dambeeyay waxaan abaal marin doonaa ardayda guuleystayaasha ardayda waxaan u yeerayaa arday kamid ardayda guuleystayaasha ah hablaha 2A oo aan u garanay ciyaar wanaag ayaan u yeeri doonaa shanta hablada u tirtamay xamda jaamac faarax qamar jibriil amoon abd ihsaan hore u soo baxa idinkoo maasan waqtiga yar hore u soo baxa xamda قمر إحسان أمون يسهرة إير هروس وبحا يدنكم مع سن وقت قاير haku soo dhawaadeen waxa uu gudoomi doonta sahara kiisa abshir hadiyad aan ugu talagalnay hablaha 2A
هذا نجيبه جلسيه كله ويجونا الأبان بريطانو واحد كمدة أرتدي قولي ستي تو مصطفى محمد علي محمد حاشي يوسف مختار عثمان فارح كيسي حسن حاشي نور الدين عبد الرشيد عمر أسود وعلان هرنا هوي مالك قولي سياش أرتدي قولي ستي كالين تكوبات ترتن كيسين سكينوس وسعود بريابة هروس وعرب وقت جوزكيريا محمد علي سودو